hagaagda wadayaal ee haatan waxa barbarka taagan xuseen baliile oo kamid a ciyaaryahanada komseed xuseenow bal ka waran dareenkaaga ciyaartii galabta ee hambura ala dhasheen waa laga badiyey kulamadii horena waad soo badiseen wallahi marka waad ilaahay waa maad iskale marka labaad waxaan leeyahay tiimka naga badiyo waan baryeenna anagu hadda guusha lana ka gaaray maaha mid annaga saameyn noo samaynaysa waa mid ciyaar caadi anagu marka hore free aan u ciyaaraynay dee anagu marka hore hore aan soo shaqaysanay dee kulamadii hore aan soo badinay group stage-ka kulankii hore kulankii horeyba group stage ka baxnay anagu waxaan xaqiisanay group stage ka baxnay dee muhiimadda hadda aan ka lahayn ciyaarta waxaa weeye in mataqaanaa ciyaartooyda o dhan dhammay wada ciyaaraan alxamdulilah sarsafada macalinka qaab ku ciyaarina waxay noqotay balanbi oo wejiga labaad kubada kooxda ay lahayd de waa ka badiyey alxamdulilah insha allah marka waxaan rajeynayaa saanfiinalah wejiga koowaad kubada kooxda ay lahayd inaan ku ciyaarno insha allah kulamada inay dhimaan markaad laga soo baxo afar dhamaadkii laisugu yimaado bal ka waran kooxa lagu aadin doono iyo waxa iniga qorshaysa wallahi horta hore koox walba waxaa nagaga qorshaysa anaga inaan ka guulaysano ciyaartooy badan oo ilaa afar ciyaartooy oo muhiim noaad oo shacda heer mataqaanaa wejiga koowaad kooxda ku jirtay oo misnig search nooga maqnayd dee waxaan rajeynaa saanfiinalaha way soo kacayaan waxaan rajeynaa inaan insha allah saanfiinalka si fiican sidii hore aan u wajahnay kooxyii hore inaan u wajahnay insha allah ma ogtahay macmiil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada salaam bank barafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka haddii aad rabto inaad abkan aad hesho teleefoonkaaga gacanta gal qaybta play store-ka ama app store-ka ku qor oo ku baadh magaca barafo la soo deg oo ku shubo moobilkaaga wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka xidig 2000 afargeys